Barasabka gobolka Sanaag iyo Maayirka degmada Ceyrigabo iyo waliba isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha iyo waliba xafiiska ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn ba dhagax dhigaasi ka hadlay barasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbaro iyo Maayirka degmada Ceyrigabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Saaka goobtuna shacab yaryaa oo liinka biliiska berberkiisiya waxaanu siinay wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa jira ashqaas aanan u garan waayey muraad ay leeyihiin oo hadalka keentay. Anu dhulkan qaadan maayo, maayarna qaadan maayo, shaqsina qaadan maayo. Haddii dowladdu lahaydna dowladdu baa loo dhisayaa. Waxaanu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kale lahaa iyo anigu muraad laga leeyahay maan garanin weli. Waxaanu leenahay meeshu waa shacabeeriya, shacabeeriya hawlaha guud iyo wasaar iyo barasaabka xukuma annagaa bixinay. Ciddii muraad kale kalehi iyadaa cadaysan doonta. Biliisku hadduu dhul baahan yahay xiriyo, dhul waa loo hayaa. Si laakiin maaha maalinba hay-ad dowladeed inay hay-ad dowladeed meel ku qabsato. Wada shaqayn baa loo baahan yahay, in laga wada shaqeeyo, in dowladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordhay gobolka in loo wada shaqeeyo. Si laakiin maalinba haddaanu lahano halkana aanay ag taagnaa iyo waan ag fadhiyay inaan warasna aabaana beri xeer military ahaan jirtay. Dadka gobolku saa ku socon maayo, si looga shaqeeyo in la garan maayo. Amarka haddaan la kala qaadanina meeshan la wada joogi maayo. Ciddii amarka diida way isaga tegaysaa. Saacad baan idinku sheegayaa qofkii amarka iyaga diida, anigu madaxweynaan ka wakiila. Arrin sagada yar halkaa inaan madaxweyne iyo kala hadlo sanan biliis wax meesha qabta maaha. Ciddaan amarkan qaadanaynay, anagayga amar qaadanaynay. Meesha aanbaada ka barasaab noqonaya amaana ka barasaab noqonaya. Maanta halkan waxaa loo yimi wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xafiisyadeeda in laga dhiso. Annaguna waanu siinay dhul ahaan, gobernarkuna wuu nagula mid. Insha allah waxaan rajeynaynaa inay si fiican ay noogu dhisanto. Adigana waxaan ka rajeynaynaa dhismo wanaagsan oo waxtara tayo leh. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee gobolka Sanaag iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda ku guuleysatay dhismaha wasaaraddaasi. Waxaan maanta u joognaa dhagax dhigii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan intii nagala shaqeysay, jitaa kala kheyr baan leeyahay. Shirkadii cakaara oo ku guuleysatayna waxaan isugu nimay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta inaan la dhex dhigo ayna fuliso shirkadda cakaara construction company anigoo ah injineerkeedii hawshan aan si fiican u fulinay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsa, Star TV, magaalada Ceyrigabo.